waxa muuqata dadka u dhimanaya maalin kasta in ay tirbeel yihiin xumad aniga wuxuu arkayseeno in aan kala deerka waxa wuxuu dhintay daraatoole xumadaas u dhintay goolaha ayaga saaka wuxuu furmuwaye koorom laan shalaatoole goolaha wuxuu furmuwaye koorom laan xildhibaanada bar kamida waxa haleena xumad haddada goolaha ayaga wuxuu xiray ambalaaska imika qeylinaya waxa laga yaabaa ee agteena maraya inuu wado qof emergency oo xumadaasi ay haleesha marka lagu dhufto 12 bilood oo sanadkiya waa 4,860,000 dollar saddex sannadood oo coronavirus socday lacagta ka soo xarootay waa 14,580,000 dollar 14,580,000 dollar qasnada dowladda kuma dhaca miisaaniyaddii goolaheenna la horkeenay maalintii dhowtoole ee wasaaraddu ay soo diyaarisay wasiirka idinka arkayo waan weydiinayo miisaaniyadda oo daraska kuma jirto 14,000,000 dollar baa ood weyne idinku aad soo tabinayseen iyadoo meydka maro waxaad lagu babinayo tallaaga lagu rido lalaay 14,000,000 ee dollar ayaa cusbitaalka Hargeysa aad soo tabinayseen iyadoo qeyladhaan ay ka socoto blood bank qaybta dhiigga kaydka oo 12,000 habeennimo 20 qof hal qof uu shaqaynaya xilibaan barkha jaamac batuun oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada somaliland waxa uu ka hadlay xanuunka xumadda oo muddooyinkii u dambeeyeyba farabaas ku hayay shacbiga ku nool caasimadda somaliland ee hargeysa xildhibaan barkhad waxa uu sidoo kale sheegay in maalintii labaad uu golaha wakiilada u furmi waayey koorom la'aan kadib markii xildhibaano tiro badan oo ka tirsan golaha wakiilada ay haleeshay xanuunka xumaddu xildhibaan barkhad jaamac batuun oo hadalkiisa sii wata waxa uu eedo kala duwan u jeediyey xukuumadda madaxweyne biixi gaar ahaana wasaaradda caafimaadka oo uu sheegay in ay gabtay doorkeedii iyo la tacaalida dadka uu soo ridinayay xanuunkaasi waxaan ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa dadka xaaladda caafimaad darro ay la soo daristay ee xumadda dalka ka qaraxday ay haleeshay ama xaafaduhuga ha joogaan ama xarumaha caafimaadka ha la keene inuu ilaahay caafimaad sareecana siiyo naftu inay joogto iyo inay baxdo oo wax ilaahay qadarkiisa iyo qadaagiisa ku xidhan laakiin nafta bini aadamku waa hadiidaha ugu weyn ee ilaahay subxaanahu wa tacaala basharka ugu deeqay dhowriddeeda iyo ilaalinteeda waxay mas-uuliyadda ka saaran tahay hadba cidda xilka haysa maalmihii ugu dambeeyey waxaa laba kacleynaysay xaaladda xumadda dalka ka qaraxday ay gaarsiisay dadka somaliland guud ahaan gaar ahaan gobolka maroojeex oy xaafad kastaba gashay dhakhaatiirta waxaad ka maqlayseen in xumaddan ay keentay kaneeco oo runtii qaab aad u xanuun badan ay u damqayso dadka qabato laakiin barta waxaa ka muuqda runtii dadaal la'aan dowladnimada dunida dadku waxay u samaystaan ina daryeelkooda nololeed ay dhowrto dadaalka dawliga ah iyo diyaargarowgii looga baahnaa bahda caafimaadka gaar ahaan wasaaradda caafimaadka ee qaranka u xil saaran inay arrintan ay la tacaashaa meesha totally waa ka maqan ummadda somalilan marka si guud tiradooda loogu yimaado ee 4 million ku dhow 2 million oo ka midi waxay degan yihiin caasimadda cusbitaalka keliya xukuumaddu gacanta ay ku haysaa waa kaa ingiriiska sameeyey ee dadku ay ka bateen adeega cusbitaalka iyo dadkuna ay kala ballaadheen waxay dadku wariyaala soo tabinayseen emergency-ga cusbitaalku inuu buuxsamay bannaankiisa hooyooyin xumadoonaya oo runtii wheelchair inta loo waayey innagoo dowladnimo sheeganayna 32 sano jirnaa kaariyoolayaal la saaray waxaa soo tabinayseen in cusbitaalkii buuxsamay waxaa soo tabinayseen emergency-ga hortiisa ina dadka jiifa waa xaalad xanuun badan bal waxaa sawirataan hooyada tamaandhada suuqa ku iibinaysa ama hooyada caana yar ku iibinaysa ama hooyada danyartaa ama aabbaha kaariyoolla wada ay xumadaasi soo ridato ee qoyskiisii ay soo ridato
marka geerida laga imaado inta qof ay ka saameeyeen suxumadaas iyo kharashka dawo ku baxaya ma bixin karaya ilaa dawladnimadu waxay tahay inay damaanad qaado caafimaadka dadka oo adeeg bilaash loo sameeyo isbitaalka marka la tago kaanoolaha lagu mudayo qofka waa lacag aan emergency-ga marka la geeyo farmasiga waraaqda lagu goonayo aad ka soo iibsanaysaa irbada waa lacag waxaad marxaladaha noocaan marku dalku galo special protection unit inay wasaaradda caafimaadku oo degdeg ah heegana dalka la gelin waxay ahayd in dunida baaq loo diro waxay ahayd dadaal dawladeed inuu muuqdo intiba meesha ka baxdo waxaan bogaadinayaa oo bartan ka hambalyeynayaa maamulka macallimiinta iyo madaxda jaamacadda Hargeysa oo ka fikiray mas'uuliyadda saaran oo ka fikiray caafimaadka ardaydooda oo tiim buufiya oo dhirta ka buufiya oo xaaladda caafimaad ee jaamacadda la dadaalo sameeyay bogaadin bay jaamacadda Hargeysa mudantay xarumaha dadka loogu adeegayo gaar ahaan wasaaradda wasaarad kastaba dhirta ka baxday iyo dhararkii leegiin waad arkaysaa kaneecaduna meelba meesha ka dhir badan tahay bay soo doonataa dalka roob baa ka daayay biyo fadhiisina badan baa jira goobaha danyartaa xaafadaha danyartaa haddaad tagtaan ballayaa ku yaalla ballayadaasi ka qarxaysa ma muuqato special protection unit wasaaradda caafimaadku ay diyaarisay ma muuqato heegan dalka waaxda caafimaadka la geliyay ma muuqato guddi madaxweynuhu uu magacaabay waxaa muuqata dadka u dhimanaya maalin kaste inay tirabeel yihiin xumad aniga wadin arkayseeno inaan kanadeerka u ahaa wuxuu dhintay daraatoole xumaddaas u dhintay goolaha iyagii saaka wuxuu furmi waayay koorom la'aan sharatoole gooluhu wuxuu furmi waayay koorom la'aan xildhibaanada bar ka mid a waxaa haleela xumadda haddadaa goolaha iyaga wuxuu xidhay ambalaaska iminka qaylinaya waxaa laga yaabaa ee agteenna maraya inuu wado qof emergency oo xumaddaasi ay haleesha dadku waxay noo doorteen waxaan u matalaynaa waa inaan u hadalna waana wixii qalloocana aanu toosinno cusbitaalka Hargeysa coronavirus task markuu qofku baxayo waxaa laga qaadaa qofkii $45 maalintii marka ugu yar tahay waxaa la baadhaa $300 oo qof oo laga qaado $45 waa $13,500 buu maalinta cusbitaalka soo saaray haddii bishii lagu dhufto oo la yidhaahdo $30 lagu dhufto $13,500 waa $400,000 bisha keliyaata ayaa $400,000 uu soo saaraya cusbitaalka Hargeysa marka lagu dhufto 12 bilood oo sannadkiiya waa $4,860,000 3 sannadood oo coronavirus socday lacagta ka soo xarootay waa $14,580,000 $14,580,000 qasnada dawladda kuma dhaca miisaaniyaddii goolaheenna la hor keenay maalintii dhowtoole ee wasaaraddu ay soo diyaarisay wasiirka idinka arkayo waan weydiinayo miisaaniyadda oo daraska kuma jirto meel ay lacagtaasi qabato hanti dhowr la xisaabtamay oo soo saaray bal hanti dhowrka dhan ee qaranka oo $14 million ee dollar imise cusbitaal bay dalka u dhisi lahaa kaaryoonlayaal hooyooyinka lagaga qaaday marka lacagta kale miisaaniyadda qaranka ugu jirta wasaaradda caafimaadka laga yimaado marka laga yimaado ta hay-aduhu ay ku qabaan international NGOs ku bixiyaan WHO-do kale income support-ka yearly-ga ee ay siiso ay kula tacaasho xaaladda caafimaad ee dalka lama qiyaas karay $14 million oo dollar baa ood weyne idinku aad soo tabinayseen iyadoo meydka maro waxaad lagu babinayo tallaagad lagu rido lalaay $14 million ee dollar ayaa cusbitaalka Hargeysa aad soo tabinayseen iyadoo qayladhaan ay ka socoto blood bank qaybta dhiigga kaydka oo 12 habeennimo 20 qof hal qof uu shaqaynaya oo cusbitaalkii shaqaalihii iyo xaruntii adeega maxay tahay keydka dhiiggu noocaa aqlan wa sharcan wax la aqbali karayna wax laga aamusi karayna ma kana aamusi mayno waanu ka hadlayna dadka $14 million ee dollar ka sariir la ee ka cusbitaal la ee ka caafimaad la ee talaagad mid lagu rido kala ee maxay tahay qaybtii dhiigga qayladhaan cusbitaalka ay ka imanaysa kala wax la dul qaadan karayna ma
دتك معان كله اللي يكر كله أي كله فتح ما داسي مركبه ودي ملاع لما شدوا واحد هيك عن تيسو كشرة عندنا لقوا عن أنا ما نفبع حسنا قف في متج وتشين كري قفنا نفبع حسنا مجن كري لكن ذلك الدولة جاي يدي يرجعوا ومن ماشى كم قال وحنقول باقي إن حكومة ذا وحنقول باقي إن مدحونه وحنقول باقي إن وسهرد عفماتك إن هيجم بهذا ذلك الجليو إن دنيا الله شجع حنون كان إنه سامي يبلشدي سومالا إن هدي حكومة دويتها لكري ويدي ذلك كلا الدنيا هاي نقطع جيران حالدي إن عفماته دك دقول مد الله سامي ورياشي الناس كله عيسايا على فرنسا ومد عد أي كتة جي سامي ترتو قوله هو تاو حرنا ذلك ساعة واحد الدولة ده هوسة يشغلها دولة ده هوسة ويد داريا فهمتي وعقلين بيسميين قدومياش واحد الدولة ده هوسة يو سارد عافماتك هذاك عشطه قيبت هاي تين كدولة ده هوسة إلا وضع بوفية هو ده الكاستين إلا بوفية ملها بابلي قال السجوي منايو ومسؤولية ده وسارد عافماتك صار ومسؤولية ده وسارد عافماتك صار مرة بعد يمر صدحات وحلو بها هي جودي دق دقين ومدحونه مجعابة حالا دن مداد يدلكوا قالنا وحلا داوان كريان بعه عد كستبوا يسامين سا كفقير كيسامين سا كوداد كيسامين سا قف كبرنا كفردا تمان ده يبين يسامين سا وأنا كنا عفيرس عدك تبين يسا وحينا كل عيسى يقف كبلو جبح مدر يا كقب سنة سا قنشة وحكي قب سنة سا كليه وحكي قب سنة سا لاب مركات ريال سباب مغضاء حالا دولكوا قالنا وحالا داعك وحنكون جب جبين هي، أن هيدا كشقة يا عفماتك، ما دام ورد يلسي كانوا عاسي ومغضاء ودلال دول دلال موقد بالقول مدوى وين الصمعي، مركع عاصمة دي نوع عاطحي، بحد مي يقوم على ناس، بحد تولوين يقوم على ناس، وين لبقر حيسا، معني ما معني تكذب مثلا لبقر حيسا. إبراهيم شكر سي بي تي في هرجيزة.